وحنا له أجاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هابين ونعكسن دعوات إلى دلان تيمبا وعاد كسر دواتان وركي جابين كن عوا قطب دور كعوا قميم سن وحكم ده. وتشكو سابسن هرودة كتغرال كا كوفيد سجال يتصمن أي علاقة قبتي حفيز كرئيس الوزراء. ورك عالم كان دلك كونفور أفريقيا كانوا هرله والله هو حكمني عابق كوفيد سجال يتصمن أي على صوصارة. intaasi waxa ay qodobadii warka oo waynaa haatan isagii oo dhan bismillaahir rahmaanir rahiim raisul wasaaraha jamhuuriyadda abdul qadir kamil maxamed ayaa saaka gudoomiyay kulan muhiim ah oo looga arinsanayo istaraatiijiyada lagu xakameynayo caabuqa covid 19 xilligan oo muwaadiniinta reer jabuuti ay u hagaabahayaan dalalka dariska waxaana qayb ay ka tahay talaabooyinka xukuumadda ee looga hortagayo caabuqa covid 19 waxaana ay tahay mid sidoo kale lagu tagalaalayo dadka kulankaasi waxaa ka qayb qaatay wasiirka caafimaadka dr ahmed roble abdille hogeyaha guud ee unfd agaasimaha guud ee sanduuqa qaran ee badbaadada bulshada marwo deeqa taliyaha ciidamada booliska qaran colonel abdullahi abdi iyo sidoo kale mas-uuliyiin isugu jira right military oo ah dhinaca caafimaadka haddaba kulankaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka caafimaadka dr axmed roble cabdille oo ka waramay nuxurkii kulankaasi waxaana wasiirku yihi satani maanta waxaan shir ku yeelanay xafiiska ra-iisul wasaaraha wasaaradda caafimaadka snssta kooxdii ka shaqaynaysay tallaalka sidaan u aragno oon u eegno covidku halkuu socdo sidaan isku diyaarino wasaaradda caafimaadku way heegan tahay isku diyaarino si aan uga hortegi lahayn troisième vague ama de covid kale oo de epidemie kaleoo haddana soo noqda imika alxamdulilah dhulku waa nabad weeyaan inkastoo xabad xabad yar la arko u fiican yahay laakiin ta ugu horeysa waxay ahayd sidaan isku diyaarino epidemie kaleoo noo yimaada ilaahu kaa magan talabaadna waxa weeyaan sidaan dadweynaheena ugu baraarujin lahayn inay istalaalaan talaalku waa muhiim oo waxa keliyata ee lagu badbaadayo oo waxa keliyata ee qofka uu kaga hortegi karayo xanuunkan inuu rito inuu effet secondaire ama complication uu ku keeno waxa keliyata talaalku weeyaan ee asmaxaya inuu ridan uu complication u keenin talabaad uu yareynayana ma garanaysaa qofka inuu qabadsiiyo xanuunkaasi marka laba qaraar oo waaweyn baa kasoo baxay shirkan maanta aan calan ku yeelanay ta ugu horeysa waxa weeyaan waxaan ku baraarujinaynaa oon ku buurinaynaa oon kula talinaynaa reer jabuuti inay istalaalaan inay talaalka soo doontaan qof kasta oo dhoofayana waxaa laga damacsan yahay oo la weydiin doonaa talaalka marka qof kasta oo dhoofaya waa inuu istalaalo weeyaan inta uunan dhoofkiisaas markuu qabaqaabada ku jiro waa inuu talaalkuna ku jiro marka waa ta ugu horeysa weeyaan talabaad qof kasta oo dibadda ka imanaya cidduu doono ha noqdo waa inuu qofkaasina istalaalaado marka waxaan siinay wadannadan jaarkayaga ah in bil ah ayaan siinay siday iyaguna isku diyaariyaan ay dadkooga noo imanaya ama dada kale ee dhukaa kale ka imanayaba ay istalaalaan intaynan waddankayga soo gelin donk labada qaraar ee ugu waaweynaan qaadanay waa labadaas weeyaan waxaa soo raaca annagoo xoojinayna meelihii suudimaha laga soo gelayay meeshii kasta ee jabuuti laga soo gelayayba waxaan xoojinay inaad dadka la testeeyo oo la eego oo la dibisteeyo oo karonten ama la xiro ama qofkaasi la geliyo meel xidhan inaa la geliyo waxa weeyaan qof kasta oo waddankeenna soo galaya na waxaan damacsannahay inaan karonten aan gelinno oon meel ku xidhayno ayaan damacsannahay ama positif ha noqdo ama negatif ha noqdo qof kasta oo soo galayana waan meel baan gelin doonaa farsamadii imika waxaan isla wadnaa uun sidaan u sameyn lahayn hoteelay dadku geli doonaan iyagaa iska bixin doona arrimahaasoo dhan baan yaan isla wadnaa laakiin waxaan xoojinaynaa meelaha laga soo galayo waayo ma doonayno inay arrintii markii hore nagu timiday
dhimashadii badnayd dhibaatadii badnayd inay haddana waddankeena ay soo gaadho ma damacsanin waa in laga hortago waa in heegan loo noqdo wasaaradda caafimaadkuna heegan bay u tahay oo ay qayb ka tahay kulanada isbarasho ee wasiirka cusub ee caafimaadka Dr. Ahmed Roble Cabdille oo ku gaaray goobaha kala duwan waxa uu gaaray xarunta Pufar ee ay ka socoto baarista caabuqa COVID-19 iyo tagalaalkaba waxaana ku heelinayay booqashadaasi uu ku gaaray goobtaasi xogeyaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Salax Bruyta Turaab iyo kalkaliyeyaashiisa wasiirku waxa uu ku hambalyeeyay hambalyo iyo dhiirigelinba uu soo jeediyay dhammaan halwadeenada goobtaasi ka shaqeeya isaga oo weliba u sheegay in ay xukuumaddu u garab joogto wixii qalab iyo farsamo ah waana halkaasi warbixin ka siiyey mas-uuliyiinta dhinaca dhakhaatiirta ee halkaasi ku sugan kuwaasi ooga warbixiyey qaabka ay shaqadu u socoto waxa wasiirku uu goobgoob u soo booqday goobtaasi iyadoo Pufar ee taandhooyinkaasi ay ka dhisan yihiin ee lagu baarayo dadka iyadoo sidoo kale welibana la tixgelinayo kolka goobtaasi lasoo gaadho talooyinka caafimaad iyo qaraarada caafimaad ee ah falxalka iyo sidoo kale maskiga waxaana ay tahay mid ay wasiirku uu ku eegayay halka hawshu ay joogto waxaa kaloo gaaray laboratoirka halkaasi shaybaarkaasi oo wasiirku uu ka warhelay qaabka ay seenisyaanadu halkaasi uga hawlgalayaan isagoo sidoo kale ku hambalyeeyay shaqadaasi ay wadaan wasiirka caafimaadka Dr. Ahmed Roble Cabdille oo horkacay isaga wafdigaasi waxa kale uu gaaray isla maanta uu posta loo yaacday ee suudinta halkaasi oo caabuqa lagaga baarayo dadka soo galaya wasiirka caafimaadku waxa uu sheegay halwadeenada goobtaasi ka howlgala in xukuumaddu ay damaanad qaadayso dhammaan wax walba oo qalab ah oo ay u baahan yihiin sidoo kale wasiirka caafimaadka oo sii wata booqashadaasi waxa uu gaaray goobooyinkaasi kala duwan ee suudintaasi loo yaacday oo loogu talagalay in lagu baaro dadku inta ay kolka ay soo gaadhaan iyada oo caabuqaasi cidda laga helana goobtaasi karantiil lagu gelinayo waxaana qayb ay ka tahay sidii looga gaashaaman lahaa in caabuqaasi mar kale dib u kacayn uu kusoo sameeyo jamhuuriyadda Jabuuti waana tallaabooyin uu qaaday wasiirka caafimaadka ee cusub isagoo sidoo kale soo booqday goobaha la seexiyo dadkaasi inta ay karantiilka yihiin iyo goobaha sidoo kale lagaga qaadayo caabuqaasi COVID-19. Mas-uuliyiinta goobtaasi ka howlgala ee caafimaadka ayaana macno dheeri ah ka siiyey wasiirka caafimaadka Dr. Ahmed Roble Cabdille. Wasiirka caafimaadka oo isagu sii wata booqashadaasi ku gaaray goobaha iyo ku dadku ay ka dhoofaan kana soo galaan waxa uu gaaray garoonka Xumbuli iyadoo oo halkaasi ay ka socoto baarista dadka wasiirka caafimaadka oo ka faa'iideysanaya fursadaasi waxa kulan uu la yeeshay mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha waxaana uu kala sheekaystay sidii loo xoojin lahaa dadaalka. Intaasi kadib wasiirka caafimaadka Dr. Ahmed Roble Cabdille ayaa wareysi siiyey warbaahinta waxaana uu yidhi waxaan joognaa posti fronteerka loo yaacda waddankeena iyo Somaliland u dhexaysay wasaaradda caafimaadka laakiin iyo ay la socdaan kalkaaliyadahoodii xoogii dalka ayaan deegay armeygii booliiskii jandaarankii annagoo gacmahays haysana ayaan nimidnay fronteerka loo yaacda sidaan u soo indho indhoyno si hawsha u socoto dadka ka imanaya loo yaacda sidaan u eegno loo eego loo testeeyo ma garanaysaa marka dambena loo daweeyo ama loo qabto oo loo xirayo dadkii positiva annaka waxay noo tahay arrin aada u muhiima ayay tahay waayo waa furinta waxay ka soo galayso ama ay ka soo galayaan wixii dad positiva ama imanaya hadhow toonana dadkeena ma garanaysaa ku noqonaya epidemi ku noqonaya oo waddankeena aafeynaya hadhow toole marka heegan baan nahay sidaan uga hortagno wax kasta oo ma garanaysaa dhinacyada furinada nooga imanaya heegan baan u nahay sidaan halkan ugu xakamayno oo dadka ugu hayno wixii positive ama dadkii positive noqda aan ugu hayno marka shaqaalaha waxaan ka codsanayaa dadka u fudeydiyaan ay ma garanaysaa shaqadooda ay fudeyd noqoto
إن أنكنا وإن وأنا أجوجنا هدو إلى هاي دادو دادوينا رير جبوتي وحن كلون أقول باقينا إني إن ماسك جحدان إن إنا لس دكتمها إم كلوك هو النبض إن كايدو ما بدنا ملاكين وحال يري إنتونا أولادو إمام باهوب كلا جرتا وسيدا وحن أوه يجن هاي إن وحن دم عسنا يدتكو إن سيلاريان إن ماسك جحدان قعمها ميدان كلا ديرادان إن استلالان نوان دوننا تلال كوا مهم إن استلالان دادوينها إن استلالان بان دوننا وايو ودنا بدن بان نغيري دن نوما إبان كران هدي دادكو استلالي وايان دوكا دادوينها وحانو شاگينا إن ودنا بدن ساسي جيران مركا دادكا إن استلالان بان دوننا هدي كالت قف كستو إمان يو كونفين موغا أم وحان جيدار إن كارونتين كا أيان يا لسمين دونا kol baqdad ku sidee yihiin ay sidee dekaayadoodu ay noqoto waa arrimo aan aad ugu adagnahay oo aad u xoon jirdoono haduu Ilaahay raado iyadoo qayb uun ay ka tahay kordhiga caabuqa COVID-19 wasiirka caafimaadka Dr. Ahmed Roble Abdulle oo xafiiskiisa ku qabilay danjiraha dalka Japan u fadhiya Djibouti waana ay kadib qabiladaasi wasiirka caafimaadka danjiraha Japan waxa uu gudoonsiiyay munaasabad waxa uu gudoonsiiyay 10 ambulance oo ay ku deeqa oo ay ku rakibay yihiin qalabkii ugu dambeeyay ee gurmadka degdega waxaana gudoonsiiyay danjiraha dalka Japan oo Tsuchiya Umiya kulankaas waxa uu joogay hoggaamiyaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Salah Barita Turab waxaana ay ambulance-daasi loogu talagalay in iyagu ay wadeegaan dadka bukaanka oo ay u kala gudbiyaan xarumaha caafimaad ee kala duwan ee dalka oo dhan waxana ay hayd mid iyadu uu sheegay wasiirka caafimaadku in ay soo gaadhay waqti ay u baahnaayeen ambulance-yadan oo ay wax weyn ka tari doona kordhiga caabuqa COVID-19 iyo sidoo kale waaxyaha caafimaadka kala duwan ee dalka iyadoo ay ku rakiban yihiin ambulance-yadan qalabkii ugu dambeeyay ee casriga ee loogu talagalay dhinaca gurmadka degdega waana ay hayd mid iyadu uu gacanta kaga riday mafatiixda 10-kaasi ambulance iyo kuwa nuucii ugu dambeeyay ee wasiirka caafimaadka uu mafatiixdaasi gacanta kaga riday danjiraha dalka Japan u fadhiya jamhuuriyadda Djibouti isla wararka la xiriira uu dhinaca xukuumadda ee isbarashada wasiirka kaabayaasha iyo qalabaynta Xasan Xumad ayaa gaaray waaxda duulimaadka raidka si uu uga soo warhelo xafiisyada kala duwan ee halkaasi ka jira kolkii uu halkaasi soo gaaray wasiirku waxa ku soo dhaweeyay agaasimaha guud ee duulimaadka raidka Daawud Cali Cabdoo waxaana wasiirka kaabayaasha iyo qalabayntu uu sidoo kale gaaray hay'adaha kala duwan ee ka hawlgala garoonka diyaaradaha iyadoo halkaasi sidoo kale ku soo dhaweeyay agaasimaha garoonka diyaaradaha mudane Sharmaake waxaana uu gaaray xafiisyada kala duwan ee kala ah iyo ku maamulka duulimaadka raidka xafiiska baarista shilalka xafiiska saadaasha hawada iyo sidoo kale xafiiska dhinaca kala hadista diyuuradaha ee tour control-ka iyo qaybta ciidamada gendarmerie-ga ee gaadiidka halkaasi ka hawlgala iyo qaybta freight-ka ee shirkadda Air Djibouti ay ku leedahay garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Djibouti waxaana wax kaste oo macne dheeri ah ku saabsan halkaasi ka siinayay mas'uuliyiinta goobtaasi ugu tagay wasiirka kaabayaasha iyo qalabayntu mudane Xasan Xumad xafiisyadaasi iyo ku kala duwan ee wasiirku uu gaaray waa mas'uuliyiinta xafiisyadaasi haddii noqoto saadaasha hawada xafiiska duulimaadka raidka xafiiska freight-ka mas'uuliyiintoodu ay markasta macna ka siinayeen wasiirka isla wararka la xiriira oo kulamada kala duwan ee ay xubnaha xukuumadda cusub la yeelayaan hay'adaha wasiirada istaageersiga iyo arrimaha bulsho marwo ولف إسماعيل عبدو أي حفيز كيغا ku qaabishay saaka mas'uuliyiinta hay'adda aan duuliga ahayn ee Raxma oo horka ayaaga sima goboleedkaasi Cabdul Qani Al Qureyshi iyo sidoo kale mas'uuliyiintaasi hay'addaasi aan duuliga ahayn ee Raxma waxaana u joogay xogeyaha guud ee wasaaradda istaageersiga iyo arrimaha bulsho Marwo Ifraax Cali Axmed iyadoo hay'addaasi Raxma ay kala shaqeyso wasaaradda
istaageysiga iyo arrimaha bulsho taakulaynta dadka ay hayntoodu yar tahay ee reer Jabuuti oo ay leeyihiin wasaaradda wada shaqayn joogta waana kulankaasi isbarasho u ahaa mid ay ku ballan qaadeen mas-uuliyiinta hay'adaasi aan dawliga ahayn ee Raxma in ay sii bilaabi doonaan dadaalka iyo wada shaqaynta buuxda ee ay la leeyihiin wasaaradda istaageysiga iyo arrimaha bulsho geestida waxaa wasiiradda cusub ee istaageysiga iyo arrimaha bulsho Ulufu Ismaaciil Cabdu ay sheegtay in ayadu wada shaqayn buuxda ay la yeelanayso mas-uuliyiintaasi hay'adaasi aan dawliga ahayn ee Raxma wararka gobolada dalka gudihiisa haddii aan imika garno gaar ahaan gobolka midnimada ee dikhil waxaa ka qabsoomay kulan qeyb ka ah dardargelinta waaxda ballaarinta maamul goboleedka waxaana sidoo kale ay ahayd aqoon kororsi halkaasi ay ka qeyb qaateen xubno ka tirsan maamul goboleedka waxaana aqoontiisa ka bixinaya khabiir u dhashay dalka Faransiiska waxaana gudoomiye prefega gobolkaasi si wadajir u gudoomiye prefega gobolkaasi Aadan Dharaar Muuse iyo gudoomiyaha golaha maamul ee gobolkaasi Cabdiraxmaan Yuunis Aare waxaana ay hayd mid looga hadlayay mashruuca caadil ee waa isagu mid shan sano soconaya 2022 ilaa 2025 qaybna ka ah ballaarinta dhinaca maamul goboleedka waxaa daba warbaahinta wareysi uga waramay nuxurka kulankaasi Cabdiraxmaan Yuunis Aare gudoomiyaha golaha maamul goboleedka ee gobolkaasi dikhil imika mashruuc baa u socda Haru iyo Gaami mashruucyadan baa u socda oo birkad loogu dhisayo ceel loogu qadayo markaas solaarkii lagu rakibayo si qofkan tayada aan barandumaaga waxay soo saareen u fiicnaato markii laga bilaabo 2016-kii ilaa 2020-kii marka waxa weeyaan ragga deeqda bixiyo amba bayarda foogu amba dowladda dhanba sahankii abba qorshihii ay dhigtay boogan lagu dhigay waqtigii baa ka dhacay waxaan sameynaynaa dee shanta soo socota haddii ilaahay idaaho oo maanta laga bilaabo bisha juwa ilaa 2025-ka ninku ilaahay gaarsiiyade wixii aan baahay tabanayno tuulo noqotaya caasimada gobolka oo dikhil noqotaya shantaas sano ee soo socoto wixii aan baahay tabanayno lagu qoray wixii la qabtay horta waa laga saaray waxaa lagu sameyn muraajaco yaa lagu sameyn boogan maantana fadhigan aan isku nimidnay waa waxa waxaan ugu yeernay wasaaraddii tacliinta wasaaraddii saxada caafimaadka wasaaraddii biyaha prefegnada dowladdii buu matalaya anagu haddaan bulshadii matalayno ururadii rayidka dhalinyar waxaaba nagu yeeray qolo kastaba dee qof ambalaba waxaan ka taaman karnaa uga yeernay si uu dani kastaba u ahaado u joogo wasaaraddiisii wixii de gobolka ahaan loo qabtay wixii ka maqana dee inaad dib loogu daabaco buuga wararka dhinaca ciyaaraha haddii aan imikaan imano shirkadda Jubtelecom ayaa waxay soo qaban qaabisay cadadkii 12-aad ee tartanka tennis de table-ka oo sanad kasta ay soo qaban qaabiso waxaana ay ka qabsomtaa garoonka guleed qaybta loogu talagalay ciyaarta tennis de table-ka amba tenniska miiska dushiisa lagu ciyaaro oo ay sidoo kale kala kaashato xiriirka tennis de table-ka waxaana ay ahayd tartamo iyo kuwa halkaasi ka furmay oo u socon doona dhalinta iyo ku xiseysa ciyaartaasi tennis de table-ka hadaba waxaa warbaahinta wareysi siiyay hogeyaha farsamo ee xiriirka tennis de table-ka oo uga waramay tartankaasi 12-aad cadadkaasi 12-aad ee dhinaca tennis de table-ka oo ay shirkadda Jubtelecom soo qaban qaabiso sanad kasta maanta sidaad arkaysiin xagga waxaan ku qabanaynaa ciyaarihii tennis table-ka oo ah kubda Jabuuti sidaad sanad kastaba noo caadad ahayd imanka waxaa isku soo haray 8 ugu fiicnaa waana 8-dii shampiyoonaha ugu horreysa waxaa kusoo haray waxaa ka mid ah gaarbilikaanka jaadaranka gaardikoodka inta halkan inta way wala joogaan marka imanka waa 8 u dambeysa waxa ciyaareysa waxaan tegaynaa demifinaalka kaarfinaalka ilaa imanka si fiican ba u socotaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnacayaa sponsorka Jabuuti Telecom oo hergeliye inuu shambanaaga imikaaga turnaha ka soo dhaco si caadiga sanad kastan ayaga qabanqaabiya waxaan kaloo aad ugu mahadnacaynaa directriska stade guleed oo iyadnano asmaxda inaan saalkan ku ciyaarno brison federationga iyo cid kastoo comite federation aga shaqeysa iyo sponsorada klabyada sida gaarabilikaanka jaadaaranka gaardikoodka iyo adeega maashanti wana salaama taasi allahu naxariiste waxaa si naxdin lanagu soo gaadhay geerida ku timid marxuun xumed maxamed xuseen marxuunku waxa uu ku dhashay Jabuuti 1940-kii waxaana sannadihii lixdamaadkii
oo shaqo ka qabtay wasaaradda gudaha marxuumku waxa uu si weyn u xiiseynayay ciyaarta tenniska oo ka soo noqday mar gudoomiyaha xirirkaasi tenniska waxaana waqti haadirkan uu ahaa gudoomiye sharafeedka xirirkaasi tenniska waxaana taasi tirayay u dirayay heladii iyo qaraabadii uu ka baxay xogeey dowladeedka qaabilsan ciyaaraha gudoomiyaha olombiya kada iyo danjirayaasha kala ah danjiraha jabuuti fadhiya japan iyo danjiraha jabuuti fadhiya jarmalka iyo agaasimka rtd waxaanaba uga baraynaa in xariistiisi janno uu ka waraabiyo intii ka dhan uu samariyay baan ka siiyo inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun intaas haddaan uga imano wararka dalka daawadeel wararka caalamka sidaan qodobada warka kusoo sheegnay dalka koonfur africa waxa ay qaaday xukuumadda dalkaasi tallaabooyin cusub oo lagu xakameynayo caabuqa iyada oo tallaalka la doonayo in dadkao dhan la gaarsiiyo sidoo kale dadka looga digayo goobaha ay iskugu yimaadiin dadku oo xukuumaddu ay tallaabo haddeed ka qaadayso goobaha kafeeyada lagu cabo iyo goobaha kale ee lagu kulmo ee sida xeebta mar uu hadlay shalay toolay madaxweynaha dalkaasi koonfur africa siril ramafosa waxa uu sheegay in xukuumaddu geesteeda ay qaadi doonto tallaabo ay kaga hortagayso caabuqaasi oo bulshada dadkaasina dan u ah sidii loo xakameyn lahaa caabuqaasi oo isagu fara kulul waqti xaadirkan ku haya dalkaasi koonfur africa intaasba daawadeel ugu dambeysay warkeegii habeenkan caawa warkana war lamid intaan ku kulmi doono waxaad ka tegaynaa nabadgelyo iyo nolicloods